gudoomiyaha baarlamaanka qaatumo maxamuud sheekh umar xasan ahna gudoomiyaha guddida wada hadalada ee qaatumo ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay dal ka soo yeeray taliyaha ciidamada buuxdhe abdi fataax qaybdiid beedel kaasi oo sheegay inaanay soo gali karin cali khaliif galeed iyo xubnaha uu hoggaaminayo wada hadalada somaliland la wada magaalada buuxdhe maxamuud sheekh umar xasan oo isagoo ku sugan magaalada buuxdhe khadka telefoonka kula soo xiriiray tv-ga caalamiga ee somali news ayaa waxa uu sheegay in arintaasi aanay waxba ka jirin isagoo sidoo kalena sheegay waqtiga ay dib u furmi doonaan wada hadalada ay somaliland kula jiraan qaatumo waxaana uu tilmaamay wadahadaladaasi ay 20-ka bisha soo socota ay ka furmi doonaan waddanka Jabuuti. Waraysi aan la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatimo Maxamuud Sheekh Umar Xasan ayaa waxa uu dhacay sidan. Gudoomiye, waan gartay gudoomiye kulanka imika wadahadalada kii aan guddi hoosaadka mooyee kulanka weyn goor ma loo ballamay? Waxa loo ballamay 20-ka March jirahaydna. Oo la kulmaya, marka waxa kulmaya guddiyadii miya? Guddiyadu waxa la tumay markii la aasay studiyoodii iyaga markii hore aad soo gato ahay Facebookna waxa weeye halkaas Jabuuti si la ka guddu waxay ahayd un farsamay ahayd oo wixii hore maxaa ka fulay maxay ku waayay wixii aadna aad ka ku saabsanay wax kale oo buuran may ahayd wadahadalada markaa masaasinba u soconayaan mise inay kuwani u dambeeyaan oo soo gabagabayaad ayaad ku tala jirtaan ma qabo inay kan iyo kuwan u gabagaboodayaan waayo waxa weeye wax badan oo masiiriyaba meesha ku jira oo aan fulayn aan baahan dhagaxad badan isfahan u bislaasho dadka ah dhinac kastaba ha noqotee waxyaaba badan baa jira iyaan laisla garto danta ummaddu inay ku jirto inay dadkani ay nabdaan waxa fufka ageysa ku dhashay uu rabo ee xorriyad ah ee rabitaan ah ee hal abaan leeyahay anuguna inaad kuwa la dulmiyaana maaha inay kayga dulmiyaana maaha waa inaanu noqonaa laba shaqsiyo siman oo qof waliba degaankiisa iyo maamulkiisa iyo barnaamijkiisa uu leeyahay weye dadka guud ee ka dhacaysana ay noqdaa ilaashin meel soomaalinimo hadda kaga mahadcelinaya.